wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Hassan Maxamed Cali Gafadhi oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka Cabdiraxmaan Ibraahin agaasimaha ku xigeenka isbitaalka weyn ee Hargeysa Cadnaan Sayid Cabdow ayaa daweyn caafimaad kala wareegay ururka daweynka Soomaaliland ee duwa ururka iskaashatada daweynka Soomaaliland ayaa daweynkan ay soo gaarsiyeen wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa wax weyn ka tari doona dadaalada iyo horumarinta caafimaadka gaar ahaan sifeynta kaliyaha ugu horeyn gudoomiyaha ururka iskaashatada daweynka Soomaaliland mudane Yuusuf Ducaale Barre iyo Umar Shucayb Maxamed oo xubinka ururka ayaa si wada jir uga warbixiyay daweynkan ay soo gaarsiyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland mudane wasiir sidii anagoo ka jawaabayna codsiga aad noo soo gudbiseen yaad naga codsateen in qaybta sifeynta kaliyaha oo ay shortage ka jiro waxyaabaha ay u baahan yihiin ee lagu loo isticmaalo sifeynta kaliyaha anagoo ka jawaabayna codsiga waxaanu maanta halkan idinku wareejinaynaa deeqdan oo ka kooban 58 karton oo guud ahaan laba item oo midkiiba 1000 unit uu yahay ka kooban marka waxaan ugu talagalay insha Allah sida ay deeyeen qolada ku shaqada lihin ay noo sheegeen waa alaabta aad ugu baahnaayeen waxaan ugu talagalay in lagu caawiyo dadka jiifa iyo kuwa imanaya bukaan socodkaaba ee kaliyaha loo sifeynayo baahidoodana insha Allah saan rajaynayna wax weyn ka tari doonta kulli anagu diwo ahaan ururka diwo maaha markii noogu horeysay qaybta kaliyaha aanu caawino bilowgii markii la furayba waan la furay deeqdan halkan naga dambaysa ee aan ugu talagalnay in lagu caawiyo qaybta kaliyaha safaysa waana accessories-kii ay u baahnaayeen dalabka idinka naga soo dalbaday oo maartay wasiirka naga soo dalbaday si maartay de looga qayb qaato diwaan markii uu horeysay iyo markii labaad iyo markii saddexaad toona maaha in badan bay ka qayb qaadatay maxay tahay waxyaalo fara badan day tahay abaara day tahay caafimaadka day tahay wasaaradda caafimaadka laba si xoog la shaqeeya dhinaca kale agaasima ku xigeenka isbitaalka weyn ee Hargeysa Cadnaan Sayid Cabdow ayaa sheegay in maanta farxad weyn ay u tahay maadaama ay la wareegayaan daaweyn wax weyn ka tari doona bukaanada ay gacanta ku hayaan ee dhanka kaliyaha maanta runtii anaga waxay noo tahay farxad in aanu la wareegno agabkan agabkan oo ah agab aad iyo aad ugu muhiim ah caawinta loo sameynayo ama maridda loo sameynayo dadka ka buka kaliyaha sidaad uu siir la socotaba qaybta kaliyaha ee cusbitaalka guud ee Hargeysa waa qayb u adeegta bukaanka Hargeysa ku nool Soomaaliland ku nool galbeedka ama muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed bukaanka ka yimaada iyo koonfurta Soomaaliyeed bukaanka ka yimaadaba loogu adeego adeega aanu ku bixinaana waa adeeg lacag la'aan ah oo qiyaas ahaan markaanu qiimeyno sanadkii ay lacag ka badan $3 million ay ku baxdo marka la eego muxuu ahaa agabka dawada shaqaalaha ka shaqeynaya bukaanada gacanta lagu hayaa waxay ka badan yihiin 100 bukaan oo loo meero kaliya bukaanada si joogta ah ayay cusbitaalka ugu xiran yihiin oo maalin dhaaf ah qaarkood loo meeraa qaar waxa loo meeraa muxuu ahaa labadii cisho marba loo meeraa iyadoo ku xiran tahay xaaladda bukaankaasi ku jiraan ugu dambeyn wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland mudane Hassan Maxamed Cali Gafadhi ayaa u mahadceliyay ururka iskaashatada daweynka Soomaaliland marka hore waxaan u mahadnaqayaa ururka ku bahoobay ganacsatada daweynka ku bahoobay ururka diwa oo deeqdan maanta aynu halkan aynu taaganahay aanu kaga gudoomayno oo ah qalab ka mid ah qalabkan kaliyaha lagu safeeyo muddo aan mala laba wiig laga joogo hadda ugu badan tahay saddex wiig laga joogo ayaan xubno ururka ka mid aan ku kulanay xafiiska ku kulanay waxaan aanu soo bandhigay in maadaama ay yihiin ganacsatadii daawooyinka ay yihiin in ay la gudboon tahay waxyaabaha aad iyo aadka u dhibka badan xanuunada soo kordhaya ee ay ka mid yihiin safeynta kaliyuhu inay wixii taakulaa iyo sadaqada ay ka geysan karayaan ay ka geystaan xanuunkaas waa xanuun dhib badan waa qof noloshiisu ay ku xiran tahay safeynta kaliyaha
مالن دافكا أما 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 ويجي لبذا شهرة حتي هو عينا ده خلص أدوين أي لسه درسيسه وحهبالة تدخل صدد معنول بسوكر ليين يهين وحنونا ده نقصو بدن أي نقصو كر ليه ده اللي يرابه ما أنت وشيفه حمسة حيد وركلان تافك الصومالي سي بي اي تي في هرجيزة Kusodawo, qiima dhimista ballaaran ee shirkadda Telesam kugu sameysay adeegyada internetka. Qiima dhimista maalinlaha ee ku sameysay shirkadda Telesam. Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo hal dollar oo hel 1 GB iyo bad data ah. Qiima dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Kushuba hal dollar oo hel 3 GB oo data ah. Qiima dhimista ballaaran ee billaha ah. Kushuba 3 dollar oo hel 8 GB oo data ah. Kushuba 5 dollar oo hel 25 GB oo data ah. Kushuba 10 dollar oo hel 50 GB oo data ah. Kushuba 15 dollar oo hel 130 GB oo data ah. Kushuba 20 dollar oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. Garaac dollar xidig 8854 ama shilinka xidig 225 ka faa'iideeyso qiimo dhimista ballaaran ee ku sameysay shirkadda Telesam. Tayawa Telesam.